السلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورنتي وحن روائنا سلامه قدونك اللبضة أقل إلا بانا ذا اللبضة قولة قدق الله صعدك دو إيجيستا دستورك قدق مدح بنانا دو إيجيستا إيو هرقلينتا دستورك ورد بلشدة هي صحافة دا سيدا سوكا لسراكيش عيدما دا أمنغا انت اسكدد شرف اي تامانتا انا دكلا سوقيب قلو حلبانا دا اما دودا وحنا من سنة انا المرينو مرحلة مهمة وقباها ان لا تلمامو وحيابها كيني كرا قران كالينو هرا اسي سعدو قيدي سعد كدولة دمو هرا اسي سعدو waxaan raa markay aan ku bilaawdo waxaan u maleeynaa inaan ka wada dhigsanahay waxa ka dhacay Addis Ababa kulankii ugu dambeeyay ee African Union oo ah meel martida Afrika ay ka wada qayb galaan si siman oo aan loo fiirin yaa cultihiin yaa heshiistihiin dawladda Ethiopia dhaqanka ay ku kacday waxa waa dhaqan ka baxsan diblomaasiyadda darasnimada iyo maxanku ilaahdaa sida la rabo hadda Afrika inay wada jaan qaado marka waan baareen in Afrika ficilkaas intaas markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan aado arrimaha dastuurka dastuurku waa arrin muhiim u ah dawladnimada muddo dheerna waa soo socday waxaan taageersanahay ama anigu baan taageersanahay in la dhameystiro waxaan rabaa warkaas inuu aado cadaado دستور كان لدى ما يستره لكن هذا مركع فيرسه بعد ما يستره مسوى بدل دستور كذا وحكو صعدوا بدل بدل كذا تجي سوى الأقولية لكن وحال ربا وذي قديس الأمر مثلا وحاول لقى بدلي أفرتني يا شن غضب iyo sagaashan iyo todoba faqradood waxaa lagu soo kordhiyay 19 qodob iyo 94 qodob oo aan ku jirin asalka dastuurka sidaas oo kale waxaa la tiray 3 qodob iyo 26 faqradood oo ku jiray dastuurka asalka ah taas waxay noo cadeynaa waxa aan ka shaqeynayno waa inaan bedelnaa dastuurka الدستور هذه اللي بدلها وحوبا هي هاي نظام كدوان لما يستر وحوبا هي اللي تشك بلارا انت ايوبا هي تاسوى نقطة نقطة اللي بعد وحواي دستور وهشيس ومداد او كان انه هنا قاضى نظام دتكو اي راليكا وديهين وحمود اغنى مانتا dastuurka tabashooyin badan in laga qabo waa la soo jeediyay hadda waa socdaan dastuurka ujeedada loo sameeynaayo inuu keeno midnimo waxaan aaminsanahay meelaha qaar inuu keeni karo dhibaatooyin aan laga fikirin oo keeni kara in la sii kala qodqodmo annagu waxa dhibaato ah oo nala soo doortay oo deegaanka ka kala nimiday oo ah hay'adda kaliya loo dhan yahay dadka Soomaalidu dhow yihiin ما أمي سنة إني سحت أنا كشقة لوح كيني كلا كلا قبنان أيضا لوح لك رأى الرماس هب نبذات يوضع هذا ما أنت وتاريخ أنا جوجنا قرن كمان لسوق عرسي وحنا قلنا رأي أنا كيف كنا محن وربينا عرورت أنا صاصعة يكون جوجب وحنا رأي أنا نوجد بين تاسكلية معها waxa ku jira dastuurka in la bedelo qaab dhismeedka dawladnimo ee dalku uu leeyahay nidaam baarlamaan ayaa ku soconay waxaan u guureynaa nidaam presidential ah lixdan sano waqti ka badan waxaan ku soo jirnay nidaam baarlamaan ah nidaamka baarlamaaniga ee aan ku soo soconay intaas waa hanaanka isku kaynahayay ilaa hadda
قرن كان بربر كيسنا وحو باللاوضي مالين تيشرع على اللالي هنان كاس اللالي أيو باللاوضي هذا برلبان كان يكو كهري ولي أود ومهلين إن واجبات كودا سفرا أو حر أو قتان مر والبا وحاكو دح جري فرقلين تفلين وحان أغنى هاي دستور كان لوبين كيس إيه هذا الكيس كما إيمان بارلبانك وحان الرواين أو كودا ماضو دستور عن مدحوين الدورانين حكومة أنسحينين شرعية سمعي بس نظام كبرزين شالك وحقوق بهاي هاي تلا انتان كبالاران هدي اللي بدلايو هنانك دولة نمو وحقوق بهاي تاوض هذا انتان كدير نانقل وحقوق بهاي تاي ان قول الله فريستو هر انتان هدى سعطة وحان هبا انا ودفام سنهاي إن إنسان أهين أرين عارف ما أتقبته أو كشقين إنسان مدن ما أو مدادة كشق وهي كشقين إنسان دار خاصة دستور كان وح كان إنه سعوى وح أقوين مدح كده حرادة إنسان دار خاصة مثالا نسينا دستور كان وقتين حل جاني يعني قاعد مدحينا هاي دولتكم الجارة مدح هاي ولا قصو شقي هل كومو مع أصلا لقدر كلية وحنك شقينا إني هي هذا الله حل سارة إني دم يستر عن دستور عدي قيل قبتنا الله فريسنا ما شان الجسوع قاري ما أنت أن أقنعه بأكمله إنه وكإيمانه هي هذا كله أي هذان برلبان كونه وكنترله ما أنت أدل كان حالته وكجرو أن إيه كرنو صدق كسر الله صدق خلا مسامرين وحمد أقنعه Soomaali idan dawlad lahayn ama dawladdu ay ku meel gaar tahay soo martay lama haweysan deegan Soomaalidan la qaato way maanta loo haweystay ma mas'uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oo ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo ma mas'uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee ka sii daraysa maalinba maalin ka dambeysa ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddo dheer la soo dhisaayay maanta xaaladooda meesha ay marayso ma la socotiin xaaladda cadawga meesha ay marayso ma la socotiin sanadkan gudaha in ATMIS ay ku baxayso waxa maanta isku hayna meeshaan madaxweynaha Sharif Adan ani waxaan aaminsanahay macna ma sameynayaan way adiga oo mahadsan waxa macnaha sameynaya waxa waaye inaan abaarno target-ka madaxweyne adiga oo mahadsan aan ku aad ku sharfayno ajanta inaad ku soo noqotid waa mahadsanta gudoomiye mudanayaaliya marbooyin haddaan caqligeena furi weyno oon abaari weyno waxa nagala filaya maanta maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha soddon la siiyo iyo lama siinayo weyn ani waxa ila tahay aan u soo jeesano waxa horay waxyaabaha muhiimka ah oo horitaminta ula qarankan koow labo saddex aad ii karaa number one amniyaano ah ama number one waxaa noo ah dalka la kala qaadanayo inaan ka howlgalno aada waxaan u dhaliilaa habka amniga u socdo aada waxaan u dhaliinaa habka midnimada qalinka loo ilaalinayo ma aaminsani sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno dastuurku ansixi karno dowlad ku dhisi karno qodobkayga aan laabana in laga guuro nidaamka baarlamaaniga oo loo guuro nidaam presidential waa ognahay isqabqabsiga jira ama imaan kara waana soo mariyay laakiin xalku kaliya ma wuxuu noqonayaa in la sameeyo madaxweyne madaxweyne ku xigeen option kale ma jiro miya option kale jiraan option ka jira waxa waaye ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu soo magacaabo hadday wada shaqeyn waayeen haba sax waa option waxa uu xaqiijinayaa dan weyn oo ah
labada hay'adood madaxtooyada iyo maxanku ila golaha wasiirada inaysan mataqaana isisaarayn maanta la joogo ma xukuumadda dib loogu qabaa oo dowlad ka qaadanaysa ilmaan qodobka afraad waa la gaari doonaa sagaalan ku agnahay maanta ba maaragtay intaas aan ka hadalno markii la gaaro markii la gaaran ka hadli doonaa waa maasanta gudoomiye marka ani waxay ila tahay mudane ali mar weyn gudoomiyega waa sharfa waana maadsan yahay laakiin runtii waxaan u baahanahay mas-uuliyadda nasaaran maanta ani halka maanta waxaan u imiday tabri'ata dhimma inaan meeshan ku mashquulo umu imaanin soddon maa laga dhigaa mase labaatan siyada laga dhigaa gurigan aan ku xirannahay jawi gaaraa ka jira bannaankana jawi gaaraa ka jira dadku waxay dareemayaan khatar waxayna arkaan egzaambulo hore u soo dhaco adduunyada kale ka dhacay marka waxay ila tahay baarlamaankan isagoo sidaana oo awoodi leh ayuu shaqay la'yahay oo fulintu ka dhexbay la'dahay marka la yidhaah waa laga guuray oo waxaa loo guuray nidaam presidentiala waxaa ogaa doontii talo ma yeelo doonaan aad iyo aad oo maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh